السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته لما نقياتي وين سلامي عشان wuxuu ku saabsan yahay sideen iskaga xirleen AdSense-ga markaan browsereen isticmaaleyno mobilkeena Android marka aan ku tuso marka hore baan tahay inaad booqatid browserkaaga saa ula soo degtay barnaamijka oo la soo degtay AdGround blog AdSense-ga sida linkiga description ay kaliisa linkiga koowaad ayaad ku dhufanaysaa sidii waqtiga noogu soo fudaado kadibna linkigaas ayaad ku dhufanaysaa barnaamijkana waa free ma aha barnaamijkan website-kan lacag la'aan kugu siinayo fail download ayaa leedahay kadibna okay ayaan leeyahay kadibna waxaan leeyahay replace ayaan leeyahay sidoo marka lagu celiyo hore ayaan u soo dejiyay kadib markuu ku soo dejiyo si automatic ayuu wuxuu kuu sameynayaa inuu downloadkii kugu bilaabo downloadkiina waa ujeedaa waxay kadibna download kuu dhameeyay kulli dhammaan markaas download kuu dhameeyay kelig ayaa siinaysaa sida installationka bilaawday kadibna install ayaa leedahay next ayaad ku xigto ayaad dooranaysaa sida kugu sameeyo barnaamijka ku shuba kadibna dhan ayaa leedahay kadib barnaamijka markuu ku shuba waxaad sameynaysaa inaad tijaabino markaan browserkeena aan tijaabino browserkii markaan tijaabino waxaan ku tijaabinaynaa website kamid ah Soomaalida ayaa mid kamid ah tijaabinaya kadibna ujeeda AdSense ayuu leeyahay ka soo bax kadibna barnaamijkii ayaa dib u furaynaa si aan barnaamijka u furno kadib barnaamijka marka dib u furtid waxa sameynaysaa in markaan ka dhigtid disable ayuu yahay enable ayaad ka dhigaysaa si uu xayisiinta dhabka xiro ujeeda disable ayuu yahay meeshaas calaamadaas ku dhufanaysaa ee laga sheedayo on ayaa leedahay kadibna okay ayaa leedahay kadib okay kadibna waxaa leedahay kalsoon tahay jeeka saar okay ayaa leedahay kadibna wax yar ayuu qaadanayaa kadib markuu ku dhameeyo si automatic ba isla markiiba wuxuu ku sameynayaa inuu ku active gareeyo enable ka dhigo haddii markii aan ku laabano website-kii aan ku laabano ujeedaa uu noo diyaarsan yahay inuu VPN-ka uu noo diyaarsan yahay kadibna markaan website-ka ku laabano aan refresh si automatic waxu arkaysaa calaamadaas meesha ka muuqato ee faaruq AdSense-ga si automatic way ka bixaysaa qoraalkana kor ayuu aadayaa kadib refresh ayaan dhahno kadib waxaa ujeedaa inuu browserkii qoraalka akhrisanaysa wax AdSense lahaynin taasna waxay kuu fududeysaa waxyaabaha AdSense-ga aan necebto dhan ama browserkaaga kugu dhiba ayaad ka xiri kartaa wayna kuu fududahay iyo barnaamijyada Android kuna loo isticmaalo marka insha Allah bidna kariim markii aan ku laabano VPN-ka furno barnaamijka kadibna wuxuu ku soo saaray sidaan kadib waxaa leedahay configuration-ka ayaa dooranaysaa kadibna wuxuu ku tusayaa inta AdSense oo xiray iyo waxyaabihii aad isticmaashay browserkaaga dhammaan wuxuu kuu sheegayaa intaas inaad ka faa'iidaysatid inaad AdSense iska xiri kartid adigoona mobilkaaga wax ruud lahayn ka faa'iidaysi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jazaakum allahu khayran.